waxaa jiray ilaa 13 qof oo fasaxa inta haysata inta kalena uu ka dhacay intaasi markii ay fasaxa qaateen uu ka dhacay waxay soo direen warqado ay ku soo direen muxuu ahaa emailadooda anaguna nuga jawaabnay marka intaasaan yeedhina hadduu ilaahayna waana dadejinaa 15 qof sayna maxamed caamir allah caafiyo waa xanuunsantaa wadwadoogtiin cabdirasaaq jundi sidoo kaleeta isaguna wuxuu fasax caafimaad buu qaatay sacdiya cadees ciise sidoo kale iyaduna fasax caafimaad baa u qoran maryan haaruun fasax caafimaad baa u qoran idriis dakhtar fasax shaqa ayaa u qoran farax sheekh cabdiqaadir fasax shaqa ayaa u qoran dahabe suusow fasax shaqa ayaa ku maqan tahay gudoomiye ku-xigeenka labaad mahad cabdila cawad fasax caafimaad ayuu ku maqan yahay miina xasan shibis fasax shaqa ayay ku maqan tahay biixi fasax shaqa ayuu ku maqan yahay moona sheekh abuu sidaasoo kaleeta iyaduna waxay ku maqan tahay fasax qoys bay ku jirtaa xildhibaan casowe fasax caafimaad ayuu ku maqan yahay intaas ayaa mudan gudoomiye fasaxyadu markay ka dhammaadeen jawaabaha nagu soo celiyey laakiin dadka inta kaleeto sidii loo yeedhiya ayaa hawshoodu ilaa iyo hadda noo tahay aad iyo aad baad noo mahadsantahay.